إلهي مهدي عندما أمانك يا جانتو كسر دقي يجو آت وقف في جنا دقرت خوارج تا يعدو مدة سوماليات أيامها هم بيسون بليجين أي عيدك جانتو كسر دقي عنكاري جاس وسيد هذا ركتان له لبط عرقه وكم إذا دورة حملاك دورة فضر عالك بسم الله الرحمن الرحيم لهي تبكي سبتمبر لبكون صدح يلا باتن كوي تبكي بيش سبتمبر لبكون صدح يلا باتن أبارة سيدي أما لبدي في نوبة بعد المغرب أي عندما أمانك oo ku jira howl maalmeedkoodii caadiga ahaa iyo rundooyinkii ay sameen jireen gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda oo ay la jireen maamulka deegaanka Dar es Salaam waxay gacanta ku soo dhigeen gaari noociisu yahay Toyota gaarigaana aad aragtaan gadaashayda yaala gaari noociisu yahay Toyota Land Cruiser nooca Soomaalida u taqaano Leila Calaawi kaas oo ay qawaarishtu ku soo reeyeen walxa qarxa si ay u dhibaateeyaan lana damacsanaan in dhagawar u isticmaalaan kor dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ee muslimiina ay waxba ka galabsan ilaahay mahdi ciidamada amaanka ayaa gacanta ku soo dhigay iyagoo aad uga feejignaa dhagarta khawaarijta iyo cadawga umada Soomaaliyeed ayaa mahan bay soo maleegayeen ayay ciidanku gacanta ku soo dhigeen gaarigaas oo sida aad aragtaan leh laba taargo oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka taas oo ah dhagar ay khawaarijtu isticmaalaysay inay ku soo dhaxmaraan ee danahoodana ku fishtaan gaarigaas aad aragtaan oo gadaashayda taagan waxaa ku rarnayd markii gacanta lagu dhigayay ilaa 10 jirgaan oo 20-yaal ah oo ay ku jiraan baaruudda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaano TNT-da iyo sidoo kale dhagar qabihii gaariga waday isna ciidamada amaanka gacanta ku hayaan haddana waxaa ku socota baaris la xiriirta dhacdadaas iyo sidee wax u dhaceen sidee ay cadaaladda u maraan isaga iyo intii kaleeto ay falkan guracan ku lug lahayd sidaad ogtihiin qawaarijtu ayaamahan dambe waa iska gabaabsi ee waa neef guracan geeda kama waabto waxaa socda howlgallo ciidamada amaanka iyo kuwa difaaca iyo ummada Soomaalida oo dhan dhinac ugu soo wada jeesteen qawaarijta oo gobolkeedu sii dhacayo waxaad ogtihiin in kaymihii iyo meelihii ay ku dhumaaleysan jireen loogu tagay oo ilaa ku dhawaad 1000 km magaalada caasimadda la iskala baxay oo halkaas kaymaha qawaarijta lagu eryanayo marka si ay culayskaas isaga qaadaan ayay qaraxyo iyo dhagar kale ummada meelaha nabadda ah oo caasimaddu ay ka mid tahay u soo maleegeen ayadana ciidamada amaanka oo har iyo habeen u taagan difaaca iyo jiritaanka ummada Soomaaliyeed iyo badbaadada nafta iyo maalka ummada Soomaaliyeed ayaa ka hortagaya kan kaliya maahan waxaa hore loogu hortagay daynayle mid sidaan oo kale taay qawaarishtu dhagar ku soo rareen oo rimay dadka inay ku dhibaateeyaan meelo kale ayaa sidaas oo kale loogu hortagay marka howlgallada noocaas ah waa sii socon doonaan qawaarishna ilaahay idinkiis dalkan waa laga sifayn doonaa bi idni ilaahay albaari xilliga ugu dhow waxa Soomaaliya noqon doontaa dal ka caagan qawaarishta howlgallada lagu la dagaalamayna gudaha iyo dibadba waa ka socon doonaan magaalada caasimadda gudaheeda banaankeeda gobolada dalka ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa in qawaarishta la soo afjaro bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo